يا ودني آخر سمان ولا مدى يور كذي وربل دنا دنا بهذ قبل ما ييجا ورنين كان ما دركتن هرت هذا الكيس نين كان هذا الكيس أقول مدى جيستين بلايا عن كايا بين بمغلش شر بلايا با بالوحير ولا دقي صارت أنت أنا نقول دقلين نين كستوبا حبت قري عاردي بات كو أقبل دون تسمالن أنا وحنا هينين الساقة وحنا هينين هبر يونس أنا جا تاجن هلك وهو الرئيس قر وقر قاطي أنا نين هبر يونس aniga oo anaga ahri anoo ah habir yunis ballan waxaan ku qaadeynaa ama senaag ha noqoto ama sool ha noqoto ama gobol kale ha noqoto in aanu nin kale ka talinin sidaan aanu ugu doonayno in ku dhaqmo mooyaan somaliland mulkiyadeeda cid ba iskale lama wada laha cid tal hewa anaga isa qabale anaga isa qabale waxay ka yihiin waxa weeyaan deegan been wada nahay hadan wanaageeyu deeqweydo culaadayada waan kala adkaanayna اسكو ما تروينو بريا ما تشتو ولا قرن بان ولا قرن ولا واحد هذا القبيل كانوا كمان دقينا يجا كدقي وانا نخلات كاننا كحبط ما نخلات كان شلنا حبط ما نخلات كان سفر سوقو في قدت كانت شيء وحويا دمان انت انا الساق هنا السمان لان اللي دقن دمان كبير كل ريبي معي واروح نلاقيها الساق ما نلاقي ده عنك بكي ولا بقى عرك السود بكا وحق سمين كرو واروان كسر يحس لو كسر انا كسر يعني دول نمد محاي كاري وا محاي كاري وا waxa allah la xidari go hay mi jirto ninka dhor samarhan waan wadaal war anagu ninka somaliland qaranimadu xamahay tahay anu qaran ba ma qosin somaliland baan na qosanay waxaan aqoonsanahay anigu nin isaa qabaan haa duu ninka samarhan iyo ninka dhulbaanta somaliland ila yeelan waayo oo ila aqoonsan waayo aniga maxaad somaliland tay ku raray anigu isaa qabaan noqonaya wa ilaahi ma hadii adeer hadaad ugu dambeyntii aamintay inaad isaa qtahay oromanimada aad ka soo hadhay ingiriisnimada aad ka soo hadhay xuduudda ingiriisiga tagay aad ka soo hadhay waxa soo dhinaan taas ka laasho inaad saaqnimadaada aaminto adigoo isaaqa samaroon la dagaalan harti la dagaalan cid kale la dagaalami kartana la dagaalan waa raganimo taas laakiinse waxaan adahayn inaad sheegato ayaa dambi ku waa waa la kalaad kan jiray baa tiri anigoo habar yoonisa ayaa maanta furinta taagan baa tiri adarkuwan maxaad ka tiri ma waxaad ku jirtay intii hore oo dhan miyaad soo xusanayd ما قامت هذا كسب حظي سنة دي برد تجي هدرتو وحي دعي هذا داوني سي ما أنت مترى دين فرن تاني كمان تتاجن صوب صوا وحي لسلا صوم مري قف أق سيد إسلامها نوكلة أي أطابت كنا بيشا إيدان كهيستا كرادة دودا إيا ودا ياشودا إيا علمة دودا إيا أقاشودا إيا وحكرت كودا إيا مدحوار هذا هيستا إن تابوا وحنو لان هاي إلهي مكان مسلم بينو نحي تد الشهادة نجي ننهو إلهي دا مسلم نما ويدي سنية نما يو تدها الله يا محابيس تهالكا كو عدي أدر حدبا وحن أم لين يا كوما يد كجرتي oo hadii aad soo jeedi lahayd waxa socdana aad ka warhayn lahayd sida islaamahaas ku hungoobay muusow ciidanka fasax iyo garaadada soo qabo ayaad maanta toobad keeni lahayd ama sida dadka qaarkiis sida kan soo socda oo kale ayaad nasabiyadaba uga bixi lahayd laakiinse wiilaad waxaad ku roon tahay weli reer sheekh isxaaq kama aadan guurin oo oromiya amxaaro kama aadan xidhan allah hortaad baan ugu farxay somaliland ولو مدحونا مصبي هاتو يلي وحنا راجل وزارة يهود وين أنتم مرتقاتا صحيح حمالة لسياحة يا بطة سبب تواتد كمسلمين تصنيين تو وين يقول عدو وحن دون يا إن حياة توي تد كمسلمين تاي أشنا بيجي سومال لامكون شرع لقى صار دي جاية إن تد كل دل كلا جم مستفر يقف كمسيح جاية عود كورانا لقى دي جم وادي كلامات إسومال لين تسان شعلان لا مدحونا يا كرنا طور صلاة يا دكان طور ما سفر هدي لا اعترافه تقوى حيو قرشي سينا نقوى سرتوك خرك marka adeer wax badan baa dhacay mala adiga dadkooma ku jirtay xaaladu way fogaatay aad baa laisla fogaaday oo yuhuud iyo meelo durugsan baa laisla gaadhay amxaara laisla gaadhay oroma laisla gaadhay jinsiyadii reer sheekh isxaaq oo dhan waa dhardalan rog adigu walawaabad ku dhigan tahay marka adeer xoogaa yar baa raba inaan kugu daro oo kalean rabay inaan kaa dabageeyo shan iyo labaatankii agoost wixii dhacay ka bacdi xaaladu way wada dhiishka dad badan baa dhiish ku dhaqaaqa
إن هوب فرابادان يا رصاص فرابادان يا قريه يوردان اسكرغو ين رصاص على دين كلا حريتا موقته وحي شن يلا تنكي اغوس قريه واوين يا قوا ير ير يا قوا ماركت نوع والبا حتى بويدي شيدال كماركت حتى كارياش يكلو قاجر يوردان افكن نادر وسماني وحن كل وحا سو دان شن يلا تنكي اغوستو dowlad SSCB kala wareegtay inta qoramaha waxaan kugu darayaa maalin dhaweydna go'jacad agtiisa waxaa laga helay dhul iska dhan oo qodan oo rasaas wixii idin soo degtay oo dhan lagu xireeyay bal ka waran soo hadiyad caadi ah ka waran sanad ka bacdi ba hadiyadina kuranayna anyway marka intaas waa xogti aan ka daba geeyay ala laakiin waxaan ba ka daba geeyay waxaan maleenayaa adiga dhishku inuu ku dhaqaaqay anada level runtu ku ogeysiyay moogtay marada tiraa anigu raash shaqsi xaq ban taaganahay walaalaan baan noqon wala cid kalaana noqon laakiin waxa iga yaabsa hadalkaaga uu isku horimanayaa cid walba waanu la dagaalamaynaa marka tirbaande waxaan saroodigu waa hurdaa malaha wixii dhacay dagaal baaba lagu kala baxay dagaalkan uu ka sheekeynayo adigu waa maxay sawtii lagu kala baxay meesha ma sawtii duhur cad lagu ceyrsaday oo reerka wadabada loo rogay ma hadee si wax jiraan ma si kala dhex ku dhaqaaqay anyway intaas waa xogti aan ku siinayay een hadda laftirkeeda waxay u eegtahay adiga adigoo iska warma qabta adee ilaan koomad ku jirtay inuu muuse kugu soo shubtay laakiin ka digtoona baan ku leeyahay sababtoo ah reer SSC een dagaal haday rabaan 15 agoosto kaamay soo daba hadheen ceer gaabad ku qarowdeen bariyahan dambe habriyoonisay dantiina nabadda ku jirtaa haddeeda nabadda garanaynin laba daran baa laydin dooransiinayaa dagaal inuu dhacana dan idin kuguma jirto laba jeer baan idin kugu jirin SSC khaatumo idin baryamayso hartina idin baryamayo idinka awood badan idinka hanti badan maanta idinka rag badan idinkana hub badan pointiga labaad oo aysan dan idinkugu jirna waxa weeye een muuse wuxuu jecel yahay inuu dagaal dhaco early intaanan doorasho ku sheegina la gaarin oo aan November ba la gaarin buu wuxuu rabaa inay dagaal dhaco danta taasi ugu jirta marka laba jeer kow markaas wuxuu oranayaa xarfaha a iyo ba iyo na iyo ta dastuurka dagaal haduu dalka ku jiro doorasho ma dhici karto haye xaggii kalena waa laydinka adkaanayaa kor iyo hoosba oo sidii 15 August laydinkaga adkaadiba haddana laydinkaga adkaanayaa sidaa daraaddeed yaa mar walba ku waxla habriyoonis baa ku waxla sababtoo ah qoladan kale walba jeegaan bay islahaayeen muuse haddii sii fadhiyana danbaa ugu jirta labada goorraba idinka ayaa qatan markaysaa xaggana idinka kursiga kula xaggana markasta SSC weyn idiga guuleysanaysa shaqo kuma jiro 9 bilood horta in hore idinka isku raran oo dowladdiinii oo buuxda oo hubkiinii idin buuxa oo ragiinii idin buuxa ciidankiinii idin buuxa oo dad maatiya aad iska soo weerarteen 9 bilood ma laydin digay ma laydin lahaa war wiilashiina ka haysta war hubkiina qaata war xoolihiina la taga waa ka dhiga adagtan soomaaha intiiba ma laydin ka xayuubiyey waxa timid arinta gobolka Sanaag baa timid gobolka Sanaag waa gobol la wada degan yahay sida gobolada kale loo wada dego laakiinse nin walba wuxuu leeyahay magaalo iyo tuulo caasimada markay noqotana waa la isla degaa 4 beelood oo labana harti tahay labana isaaq tahay ayaa isla dego nin walba deegaankiisa inuu soo ka taliyo calankiisana ka taagto cidna uma diidi karto laasumana dowladayn karo reer SSC maanta intay soo ordayaan malaha beesha reer Sheikh Saxaaq guryahooda harartaan hanaga guuraan ama meeshooda ama guryahoodan waxaan ka taagnaynaa calankeena lama kala gardarnaado moogtahay laakiin calankooda inay geystaan deegaankooda balse aad muran iyo buuq ka keentaan taasaanu arkaan ugu gardaro waana dagaal iyo gardarad bilowgiisa de hadda dagaal doonaysaana welcome to the hell ba meesha taala bariya ma taala celis bariya mayso hore la isu bariya lahaa haday bariya dhacayso marka waxaan maleynayaa ixtiraamkii 3 sano la idiin hayay iyo la laabar yoonisay dad dhalana waa inay deegaankan waa wada degnaayo inta maayirnimada laydinka qaaday farax ayaa waxaad istiraahdeenba show wax la yiri baadi kugu raagtay waxaad moodaa hantii aad leedahay gobolka inta hadaad ka ahayd adigu barasaab ka ahayd ha u maleynin inaad adigu leedahay hadaba baadi kugu raagtayna ha moodin hantii aad adigu leedahay waana ognahay deegaanka badan iyo beero iyo dhul si khaldanidi ku soo galay maanta nin walba hantidiisa ayuu soo cishanayaa inaad dhinaca dagaalkana ku guuldareysataan kursigana aad weydaan annaga
وحبان نجا مجلن هادي تحسيدون كورا عايسو ويدن كي عقل حمدينا دغال نوان نقالنا نبض نوان نقالنا.